xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo mid ka mid ah kalfadhiyadoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta golaha shacabka fil Hargeysa Muqdisho isla mar ahaantaana uu garwadeenka ahaa afayeenka golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe iyadoo ajendaha kulanka uu ahaa akhrinta labaad hindi sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo kal hore ay soo gudbisay wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu horreyn guddiga arrimaha bulshada iyo cadaaladda ee golaha shacabka ayaa faahfaahin kooban ka bixiyay maadaama sharciga kal hore iyaga loo gudbiyey isla markaana wada tashiyo iyo wax ka beddel ay ku sameeyeen hase yeeshee fadhiga golaha uu faahfaahin kaga bixiyay Xildhibaan Sheekh Cali oo ah guddoomiyaha guddiga golaha shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka iskudadnii lixaad ee farqada koowaad ee xeerosaadka golaha idinku soo gudbinaya warbixinta akhrinta labaad ee intisa sharciyeedkan cadaaladda daayarta soomaaliyeed intisuhu wuxuu guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markay ahayd sebtembar 17-kii 2024 si uu u soo diyaariyo warbixinta saddexaad oo qoraal ah mudane guddoomiye mudanayaal guddigu intii uu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka federaalka soomaaliya iyo sharciyaqaano sare iyadoo uu guddigu weydiiyey wasiirka iyo qareenada su'aalo ku saabsan sharcigan iyo marxaladihii uu soo maray intaasi kadib dood ku saabsan hindi sharciyeedka ayaa la gudagalay iyadoo xildhibaanadu aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen wax ka beddelka iyo wax ku darisna ay sameeyeen hindi sharciyeedka markii hore lasoo gudbinayeen mabda'iyan baahidiisa iyo ahmiyadiisa waa laisla qaatay haddana maanta waxa uun xildhibaanadu markay soo akhriyeen falanqaynta iyo wixii turxaan bixin ah ayaa la rabaa in la wadaago marka waa mahadsan tihiin waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaad si fiican ula fuguri doontaan wax macalinaan ku biirin doontaan waxaana codsanaynaa inaad maaragtay sharcigaas si fiican nala fugurtaan nala qaadataan sharciga cadaaladda daayarta soomaaliyeed waxaan ku talin lahaa in lagu bedelo habraaca maxkamadeynta daayarta habraaca maxkamadeynta daayarta cadaaladda erga cadaaladda waa erey qaran weyn oo aad iyo aad u ballaaran marka ii sheeg in lagu bedelo maxkamadeyn oo lagu soo koobo ayaan ku talin lahaa oo qodobka dastuuriga ah siduu u qoran yahay waxa weeye in qeexitaanka caruureed ee ku qoran dastuurka uu yahay 18 sano wixii ka yar halka marka idinku qodobka 29aad 15 inuu qorahayo dastuurka ah meelay ku qoran tahay ma leh haddii aad u jeedaan isbeddeladii la sameeyey waa dhaweyd qodobkani wuu isbeddelay wuxuuna noqday 72 29 marnaba ma ah halka marka waxaan leeyahay seetaan bay u baahan tahay baarlamaankan ma hayo lamana keenin horena waa laydinka dalbaday sababtaa mar labaad u soo celiseen jawaabteeda laydinka rabaa hadaa guddidiin laba su'aasheeda labaad waxay ku kooban tahay guddidiinu waxay ka kooban tahay 14 xubnood meeshaan waxaa ku qoran 7 xubnood baa kulmay oo saxeexay koormkii guddida wax ku soo gudbinayseen markaa ma dhammaystiraa taasna waa su'aal labaad oo u baahan inaad next timeka haddaad wax keenaysaan inaad koormkaa soo saxdaan oo guddidiinu isku soo raacdaan horta waxaana noo keenaysaan inuu yahay wax sax oo macquula labadaasiba waa mid ugu dambeyn guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in guddiga dib loogu celiyo isla markaana sharciga uu galayo akhrintiisa saddexaad iyo u codeynta kulamada kale ee soo xiga wixii maanta amal wasaaradda maaha guddigaas kale jawaabaadka wixii ayaga isleeyihiin ugu baahan ayagaa wasaaradda kale noqon karaa weydiisan karaa marka guddiga waxaa laga rabaa in lagu wareejiyo yacni ayagoo tixgelinayo soo jeedinihii xildhibaanada soo jeediyeen maaragtay oo dastuurkan waafaqsan inay ku soo darayaan marka saasa maaragtay yani markii dambe ay noo soo celiyaan haddii qof wax ka qaban jirina nidaam loo maraya jira akhrinta saddexaad markii la gaaray nidaam loo maraya jira xildhibaankii markaas u arkayo qaab inuu maaragtay arkaya nidaam loo maraya jira nidaamkaas ha u maro marka aad iyo aad u mahadsan tihiin waxaa lagu wareejiyo guddiga lagu wareejinayaa marka maaragtay saasa fadhigaan inoo xidhan yahay aad iyo aad u mahadsan tihiin asalaamu calaykum Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho